والحيوط لباتنكي وحي كدن بيهي سند كي كون سغال بقول لفرتن يو لبدي وحا بلاوضي هلقن كي سومالي دو كدو نيين إنا يساق قادان هريدي قميسيغا سومالي يشان قيبوض حيد وحانا او قميسوه اوكلا قيبيشان شان تاسي قيبوض دي سومالي دا ومد سومالي وحايا حيد كوا يسوغو قبا هلو اسوا ال ايا بلاوضي هلقن كي وينا ee lagu doonayay xurriyada waxana 1910 kii ay ku guuleysatay in qaramada midoobay ku ogolaato in muddo 10 sano ah Soomaaliya la gaarsiiyo xurriyada 26 kii Juun sanadkii 1906 maanta oo kale ayaa markii ugu horeysay waxa suuragalay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii gumeysihii Ingiriiska uu ogolaaday in xurriyada siiyo gobollada Waqooyi ee dalka Soomaaliya waxayna taasi dhacday saqdii dhexe habeenimadii 26kii Juun sanadkii 1906kii oo hadda laga joogo muddo 6 sano ah iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilli 12kii habeenimo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxana halkaas lagu saaray calankii Soomaaliyeed maalintan oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh umada Soomaaliyeed isla markaasina waxay ahayd maalin ay niyadda umada Soomaaliyeed gashay oo sida ciid oo kale loogu dabaaldegay soo dhaweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horeysay laga taago dhul Soomaaliya taasi waxa ay dhalisay aragti guud in umada Soomaaliyeed hankii ay waday muddo 10 sano ah iyadoo ku guuleysatay in mar uun la arko ciid Soomaaliyeed oo xor ah Umar Yuusuf Maxamed raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Muqdisho